ما أبغي أقطع كاري سيد يا تكلي سوى قوي وقوانا يا بروح عن الصحيا ما أحب ما أبغي أقطع فيديو هنا صحيح السماء على سلامة سلامة ما ما تجيء قوانا يا بقوانا إحنا ثمة إلى هذا شو أسوي كنت أقول لك مونسا طبعاً صدق هذا في مدرسة يا كتير يستي يستي كنت هايلو وشو كنت أقول لك هذا يا هايلو بقوانا وأحيانا يسمون أبوها مدام أبنائهم تربيهم في غرفة من وجه كتلة إما صدق يا الله إذا مش معكم أنت أخذت كيسي أو يكون محكمة الدعاء أسوأ سؤال شيء سؤال سؤال الله أبوك هاي فاي يسابق أيضا ما تحكم على المجال يسابق كتلة سؤالي صدق أخذت أيضا تكتل ضيطة تفرع أبوك intii loo xiray horta hay'ada ka soo koobay wada taala dhamaantood laakiin dad aan ka yareyn baan weydiinay anagu 100 qof ama ka badan ayaanu weydiinay muddadaas oo hay'ada kala duwan ah laakiin process gareynteeda iyo maxkamad orkeedkeeda iyo xukumisteeda waxa weyn shalay u dambeysay baan geeyneynay maxaa laga geeyneynay tan halkan ka qaadnay marka way jiraan dad badan hadaad u baahato hay'ada garsoorka kulli liiska wad keenay doontaa waxaan ta dhawrku ay process gareeyeen qodobka labaad waxa weyn hay'adaha madaxa banaan wixii ka horeeyay 2022 ka golaha miisaaniyadda loo soo gudbiyo hay'adaha madaxa banaan oo dhitayla iyo dawladaha hoose midna kuma jiri jirin laakiin 2022 ka ayaa la sameeyay inay miisaaniyaddu noqoto laba buug mid hay'adaha madaxa banaan iyo dawladaha hoose iyo mid dawladda dhexe marka golaha laftiisu miisaaniyaddu duuban weeyaan miisaaniyadda taylira oo xisaab laga soo gudbiyo oo xisaab laga soo xiro iyo si loo soo xiro toona ma soo gudbin jirin at the same time sanadkan labaad 2022 laftiisa kullayde dad farsamayaqaan way isugu yimid dooraan oo sa loo soo xiraaya laakiin intii aan la isweydiinin sideeba dawladaha hoose xisaab xirkooda golaha loogu soo gudbinaya yaa soo xiraya ma xisaabiyad guud baa soo xiraya ma wasaaradda arrimaha gudaha soo xidhaysa ma waxa soo xidhay dawladaha hoose laftooda individual u keenkeenaya intii aan tigin kale laysla eegin ayaa la yiri ha lagu daro miisaaniyadda iyadoo dhitaylana waa lagu soo daray sanadkan laftiisa 2021 ka culays bay noqonaysaa bal sidii laysla meel dhigi lahaa xeerna maadaama aanu sheegin cidda toos soo xidhaysa xisaabta hanti dhowraha guud u keenaysa waa hanti dhowrka guud xisaab soo xidhi maayo xisaab la xidhay dhukmi taskeed in la daba sidaaba loo keenaya ilaa hadda xeer sheegaya hay'adaha madaxa banaan iyo dawladaha hoose ee miisaaniyadaha ku jira cidda hanti dhowrka u soo gudbinaysa ilaa hadda ma jiro waana arrin golaha laftiisa u taalla ama xeerarka ku daraan ama si kale ha u dhigaan laakiin miisaaniyadda hortaallana ku jirtaa
حساب حركة اللي جسوا جايو وسارة المعرض اللي كشرته ما كان سبب تاني اللي كشرته 2020 كا واصلة ما دام أنا كشرين فوليوم حسابه قاري وحفلها يتعشوك فلان طاي وحيمي كوفر كا وصح مستقبل العرب وقارا مشينك كوفر كي يلا وح بوقت يجوه الرئيسي إلا عقل وقبطه لا طبعي لحية طبعا كي بشي ديسمبر لما تكون يلا بعدين كي أي الله طبعي سنة كا لعقب شر نوع عاصي خلف الوحى كل هاي هذا وبدته أفرت ومعلومات لما تكون يكوب يلا بعدين كي سعودي ترى سيدات بقول سجاشن يلا بمن يلا هاد بيوين تام كل ريكورد كريني أنا بقول ayay daabacdeen way waxaanu sameeynaa laba nidaam oo bari auditing code book aan xafiiska aan dhawr ku sii shaambaday haday isticmaalaan waa dambi si xisaabta loo xiri karo marka buugaagtu way ino tirsan tahay isticmaaleen maanta aan joogno ilaa maalmaha dhawta waxaanu ku jiraa bari auditing code laakiin imika maantada waxa socda xitaa auditing code oo dhameystiran maadaama aanu dhameynay bari auditing code hore ee ahaa maxay buugaag ay daabacdeen tiradoodu waa imisa dabadeed in koox socda baaristoodi dhabtaahay kullay deeqida relevant kaana waxaan la soo wadaagi doonaa insha Allah taala.